saaka ayaan magaalada soo dhex maray waxaana socodkaygii ka soo bilaabay wadada qumaadaha dadka magaalada Jigjiga ay u yaqaanaan kadib magaalada saasaan ku soo wada dhex marmaray dadku wadooyinka hareeraheeda ayay wada taagnaayeen iyagoo oo moodo inay wax ka warsugayaan oo cabsi aad moodo inay hayso baabuurta dadweynuhuna magaalada aad ayay ugu wada yaraayeen sidoo kale iskuulaadkii ayaan la furin bangiyadu tan iyo shalay duhurkii iyagu wayba xidhnaayeen oo ilaa haatan way xidhan yihiin suuqa ugu weyn magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Taywaanka cusub ayaa isaguna xidhan oo aan la furin oo isagana aan tagay isbitaalada gaarka loo leeyahay sidoo kale ma aan la furin wadada isku xidha iskuulka Axmed Gurey iyo magaalada inteeda kale iyaduna way xidhan tahay magaaladuna aroortii hore iyo hadda isku mid maaha subaxdii hore baabuurtu aad ay ugu yaraayeen laakiin 11 ama 5 subaxnimo ayay waxay soo bilaabeen magaaladu inay dhaqaaqeedu sidii hore ka yar kordho marka magaalada xaaladeedu saas ay ku sugan tahay xaalad kacsan ayaad moodaa maxay tahay sababta arintan keentay faalmay sababta arintan dhalisay ayaa waxay ahayd shalay duhurkii ayaa bajaaj iyo mooto ay isku dhaceen kadibna labadii darawal oo qoomiyadda Soomaalida iyo Axmaarada ka kala tirsan ayaa halkii isugu gacan qaaday meeshiina buuq iyo rabshad ayaa ka dhalatay ciidamada ayaa yimid oo xabad ku fureysay dadka u kala kaxeeyaan kadibna xabadii ayaa waxay ku dhacday 4 ruux ugu yaraan 1 ruux ayaa dhintay 3 ruuxna way dhaawacmeen marka xaaladdu saas ayay shalay ku bilaabatay wax talaabo ah oo ay xukuumaddu qaaday ma jirtaa faadumay magaalada waxaa aad u dhex marmaraya haddaba ciidamo kala duwan oo military iyo boolis leh gaar ahaan booliska loo yaqaano arba fatanaaga ee rabshadaha ka hortaga guddiga amniga ee deegaanka Soomaaliduna xalay ay shireen oo baaq ay soo saareen oo ay sheegeen inaan loo dul qaadan doonin rabshado dambe isla markaana la dhowro xasiloonida iyo sareynta sharciga laakiin ilaa haatan shalay wixii ka dambeeyay wax dhacayna ma jiro magaaladuna saas ay kala tahay gaar ahaan dhalinyarada qoomiyadda Axmaarada ka soo jeeda ayaad moodaa inay kacdoon wadaan si dad badan ay sheegayaan dabcan meelaha ay degan yihiin waa meelaha baabuurta ay ka gudayso ee inta badan ayna maraynin bal wixii dambe soo baxa waan arki doonaa laakiin dadku aad ugu faraxsan arrintan